Dr. Ali Khalif Galay hogamiyaha Khatumo oo bilihii la soo dhaafay ku sugnaa magaalada Hargeysa ayaa muhiimad weyn ku tilmaamay heshiiska Khatumo iyo Soomaaliland u dhaxeeyay ee ay wada saxiixeen isaga iyo madaxweynihii hore Ahmed Maxamed Siilanyo waxaana uu sheegay hadii la hirgeliyo heshiiskaasi inuu rumayn karo himilada Soomaaliland ay raadinaysay 26 sanadood arinta ugu weyn ee la qabtay waa arinta nabadda waxa laga yaabaa dadku inay isaa u wada dhaadin laakiin aagagaas Soomaaliya sanaagii hayn waxaan weyn baa arrinta nabadaas ugu fadhidaa waxaan u maleynayaa hadii halkaan nabadi ka jirto waxay u tirtay mooyee Soomaaliland waxay ka dhimaysaa ma ay jirto waxaanse rabaa inaan hoosta ka xariiqo waa run aniga saaxiibkay Ahmed Maxamed Maxamuud Siilanyo heshiiska aynaba waa wada saxaxnay waa muran ma doonto laakiin wuxuu u baahan yahay heshiiskaasu in la fuliyo madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdullaahi Cirro iyo Faisal Cali Waraabe intii aan doorashaduba dhicin yaanu caynaba isku araragnay ballankaasuna waa naga dhaxeeyey inay kii soo baxaaba uu heshiiska u dagaal geli doono sidii lagu fuliyo ana waxaan qabaa hawshaasu inay muhiim u tahay Soomaaliland annagu taayada qiraal baanu ballanahay laakiin meeshan taariikh hore taala afraad ama kooxo aagaga ka socda meeshan iman jiray doorkoodii way cayaareen laakiin 26 sano ka bacdi meeshii aynu rabnay ma ayan gaarin heshiiskaas Khatumo iyo Soomaaliland waa mid meesha ina gaarsiin kara dadka majority-gis tirada ugu badan ee aagga Soomaaliya sanaagii cayn ku noola aad iyo aad iyo aad bay u dhawreysaa hawshana inay isku duba dhacdo marna dadku ay salka dhulka dhigaan waxa af Ingiriisiga lagu yiraahdo relative deprivation dad dhulkan aynu ku noolahay dul aynu meeshaynu jecel lahay inay dadkeenu gaadhaan dhaqaale ahaan iyo bulsho ahaan iyo horumar lama gaarin. Dr. Cali Khalif ayaa hadalkaasi ka sheegay munaasabad xalay ka dhacday magaalada Hargeysa oo ay ku sugnayeen siyaasiyiin badan. Wasiirka hore ee wasaaradda madaxtooyada Soomaaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo madasha ku sugnaa ayaa ku raacay hadalka Dr. Cali Khalif uu sheegay waxaana intaas uu ku daray in madaxweynaha Soomaaliland uu ku kalsoon yahay arintaas inuu hirgelin doono. Dr. Cali Khalifna si weyn baan u bogaadinayaa hadalladu halka kala ahaana waa hadallo sax ah waxaan rajaynayaa arrimahaasi waxay ahaayeen arrimaha aan ka wada shaqeynay qarankan in la mideeyo wadajirkiisa laga shaqeeyo waa waajib madaxweyne Muuse Biixi Cabdina waxaan ku kalsoonahay inuu halka ka wadi doono waa hoggaamiye bisil oo garan karaya muhiimadda ay xambaarsan tahay